wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya dr yuusuf fawziye abikar nuur ayaa maanta booqatay isbitaalka dr simid oo ka mid ah isbitaalada lagula tacaalo dadka uu ku dhacay cudurka covid 19 wasiirka ayaa uga mahad celisay maamulka isbitaalka iyo jaamacadda iskale shaqaalaha sida wanaagsan ee gurmadka dadka soomaaliyeed ay uga qayb qaateen waqti ay xaaladdu adkayd booqashadayda waxay ahayd marka hore kow mahad celin waxaana garab istaagteen waqti aad u dhib badan oo covidka xaaladihii covidka ay aad u sii badanayeen dhimashada ay aad u badanaysay isbitaalka kaliya ay dawladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa isbitaal martiin jaamacadda iyo isbitaalka sumeyd waana garab istaagtay culayskii ayay naga yareysay ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in ilaahay idinku dembi dhaafo muraadkiinana idinku sahlo shukran jasiilan waqtiga dhibka badan la qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo loo mahad celiyo maskaxdana lagu haayo cuduradan oo kale markay dhacaan hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha waa cudur dhib badan aad u faafa dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteedina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah inta isbitaalada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadanno dhammaanteen agaasimaha isbitaalka dr simid maxamed xuseen ashraf ayaa uga mahad celiyey wasiirka booqashada iyo garab istaagga ay u muujisay shaqaalaha isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan shaqada ay bulshada u hayaan waxaa maanteen nagu soo booqday xarunta isbitaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka waxay u imaadeen ujeedada ugu muhiimsan imaadeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dadkii ka shaqaynayey shaqaalihii ka shaqaynayey covid 19 muddadii 2 bilood ee lasoo dhaafay habeen iyo maalin u taagnaa dadkooda inay gargaaraan oo caawiyaan sida hore baan u sheegnay isbitaalka dr simid wuxuu ka shaqaynayay muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka covid 19 oo u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada sida adan la wada socno bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaada gobollada kala duwan ee dalka ama ha noqoto Hirshabeelle ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto Jubbaland ama ha noqoto Galmudug dhammaan macnaha maxaa la dhihi jiray qaybihii kala duwan ee gobolladaas ku yaalay dad ka yimida macnaha maxaa la dhihi isbitaalka hadda dadka jiifa boqolkiiba 60 wax ku dhow ay u badan yihiin magaalada oo ka sii yaraanaya waxaa marka ama gobolka ka imaadaan ama magaalada joogaana mar walba qof xanuunsan yahay annaga waxaan oga inaan u adeegno si bilaasha Cabdiweli Axmed Qorane warbaahinta qaranka.